Yaqaran gabobay so jiray guyal badan Urge suleenahay Aya garab ka isuran o gobe gulama khadi weeyan ho kan dowladana waxa taagan fardhihii quruxda badnaa nooca loo yaqaan xamarka waa geeyo lamaan oo aad u qurux badan oo dhamaan bay wataa markaas ugaantana inta badan waa lagu xusaa waa adoon xarago waa kii u daahrafdeel lahaa in badan baan darmaanaha godgodan geelka iibsaday in badan baan dhalgeed ugu xiray ayaga dul gooheen in badan baan gabaad u baxshunaa ku guursaday wax badan bay garkaayo nugaal galab caraabeen wax badan bay biciid geysaweyn geego ku jeedeen wax badan ba ragay gowraceen haadku geelamay sidii hore ka gaabto hadda gaag yar ba gasabkoodu waa tu aha geedka saynta leh sidii hore ka gaabto hadda gaag yar ba haday allah hada wax naga goyn lug waa lagu gumoobay goobey kulama khadi weeyaan oo